wararka aanu ka helayna magaalada Muqdisho ayaa ku soo waramaya in qarax ismiidaamin ah oo sababay khasaare nafeed iyo mid hantiyeed uu ka dhacay magaaladaasi Muqdisho. warkan waxaa noo faahfaahinaysa oo Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Xamdi Maxamed Xasan. qaraxan ismiidaaminta ah oo lala eegtay gawaarida ciidamada midowga Afrika ee AMISOM ayaa waxa uu ka dhacay wadada isku xirtay aeroboortka iyo kiiloomitir 4 ee magaalada Muqdisho. waxaana intii la ogyahay ku geeriyootay ku dhawaad 4 qof iyadoona ay dhaawacyo ka soo gaareen ilaa 10 ruux oo dhamaantood ahaa dadkii ka ag dhawaa goobta uu qaraxa ka dhacay. gawaarida lala eegtay qaraxa ayaa iyana la sheegay in qasaare ay ka soo gaartay qaar ka mid ah ciidamadii saarnaa inkastoo aan la xaqiijin karin. goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa durbadii waxaa soo gaaray ciidamada dawladda iyo mas'uuliyiin uu ka mid ahaa wasiirka gaashaandhigga iyo saraakiisha sare ee ciidamada dawladda Soomaaliya iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan AMISOM. gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir ee dhinaca ammaanka Warsamo Joodax ayaan kula kulmay goobta uu qaraxa ka dhacay waxa uu faahfaahin iga siiyay sida ay wax u dhaceen. dad badan oo dhowr ah oo dad Soomaaliyeed ah meesha ku dhintay nimanka dib wadayaasha mar walba ummadeena laaya oo aan nolosha ku xisaabtamin oo isnacay waxa ay mataqaanaa aakhiri adduunka u diideen ma naqaan ayaa mataqaanaa qarax baabuur mataqaanaa meeshan ku dhuftay dad dhowr ah ilaa aan hubno ilaa 4 qofood iyo meelahaas camal dhimashada iyo dhaawac ilaa 6 gaaraya dad maadaama horteena la qaadqaaday ayaan mataqaanaa aragnay. qaar ka mid ah dadkii eheladoodii ay ku waxyeeloobeen ayaa ii sharaxaya waxa ay arkeen iyo qasaaraha ka soo gaaray. si fiican baa dukaankana iskale laakiin anigu markii wax dhacay goob joog ma ahayn istaal Banaadir ku sugnaa markii wax dhacay meesha macnaha waxa qof xanuunsan istaalka u qaaday wiilasha meesha laba wiil ah baa ila shaqeynayay labada wiil midna waa dhintaa hadda la sheegay midna inuu dhaawac yahay la sheegay eedaday waaye awal ogaan hore haysatay hadda dhibaatadaana ku dhacday laba cunuga ka dhaawacantay hadda masiibadaana ka dhacday wax kale laga sheekeyn kara meeshaan ma laha aye guriga intii joogtay imisa wax ka gaarin laba qof waa kaas dhaawac labada qof waa dhaawac wiil iyo gabar way wada dhashay qaraxaan waxa ismiidaamin lana damacsanaa gawaarida AMISOM oo isticmaalaysay wadada aeroboortka ayaa intiisa badan waxa uu saameyn ku yeeshay dad shacab ah oo deganaa hareeraha laamiga hay'adaha laamaha amniga ee dawladda Soomaaliya ayaa sheegay in uusan saameyn ku yeelan gawaaridii AMISOM ee la damacsanaa qaraxan. Xamdi Maxamed Xasan, Somali Channel, Muqdisho.